إلي يدا أو إصلاح ليسا أي نف أي كم خشيت دنك سرير تيدا علاقات أي أرجع حضي بل سوي إزدجسي وحين إستري سي ترتيب ودقيس شنقرت دين عايك إيماني سو وحين أبه هذا أشيك تي أرين تلياب كله أي كود عضي إي إن جرجة أو كل جرا جن أبه هذا أي كوير عيارت النجدة جن مجوجو بل سيدا أو قيلين سا أي كتري أبه وارون تيدا حتى هدي آد بين تيدا أمليني سو كحرنا وجنال كينا أشرف سي جي ونصو بير أديقا أو سبسكرايب سارايا سياد وحبدا أقوفا إيدي مهد سني قصادان واميد آد أولياب بدن وحينا كد عداي ميد كميد أهو دمد عربتا سند كماركو أهالا بادكون إشانتا وحانا لوغو مقعدري نينكيغ جن إي عان شخي بادلي وحا هذا كان تري جبر لغو مقعاو علا وآي كود عداي قصادان ولا وحا اي لنوليد آبه هيدا انكستو اي هو يديد دمتاي وحي نكونو لاي نولو الفرحاد له او ديگن وحي نأهد جبر ارداياد اه او آد وحبرشاد او جعل مالين ايا آبه هيدا سي كدسه او غوعي ونشيغي ارين اي سنكو فرحين ايادا تاس او اهد ان لقاري وقتيجي اي قرسان لهيد وحي نأو جواب عليسي ان شاء الله آبوان قرسان ايا يدو او ماليسي ان اي تاي ارين تان ميدفوتوت oo iska caadi ah balse aabaheeda wuxuu u sheegay qofkii guursan lahaa in uu diyaar u yahay wuxuuna ku yiri waan dhameeyay arintaada wiilkan qoyskiisa waan wada xiriirnay kaliya waxa dhiman inaad kulantaan adiga iyo wiilka ula arintaas aad ayay ugu xanaaqday iyadoo isku dayday in ay aabaheeda ku qanciso inaysan diyaar u ahayn guurkan waqti xaadirkan ayna tahay gabar ardayad oo wax barata laakiin aabaheeda arintaas kama ogolaanin ee wuxuu u sheegay in ay joojiso dood faraha badan oo ay diyaar u noqoto guurkaas wuxuuna ku yiri barito ba way soo socdaan reerka wiilka ee isdiyaari culaa oo ahayd gabar baariyad ah oo aan waalidkeeda ku afcelinin ayaa iska aamustay iyadoo aad u xanaaqsan ayay qolkeeda gashay waxayna hor istaagtay muraayada si ay ugu fikirto qaabkii ay u joojin lahayd guurkan waxa maskaxdeeda ku soo dhacay in ay make up foolxun marsato si ay u nacaan reerka wiilka qorshihii ayay ku dhaqaaqday markii ay imaadeen reerka wiilka iyada ayaaba albaabka ka furtay oo soo dhaweysay una soo diyaarisay cuntadii iyo wixii loogu talgalay martida aabaheeda ayaa ugu wacay goobtii ay fadhiyeen reerka wiilka oo ku yiri halkan soo fadhiiso xoogaa markii ay in cabaar ah sheekaysteen labada famil ayay aragtay culaa wiilkii iyo aabihiisa oo si xun u fiirinaya isla markiiba way faraxday waxayna istiri waad ku guulaysatay qorshahaaga oo kaama helin reerkan balse waxa ay xoogaa kadib aragtay wiilka aabihiisa oo faraxsan weliba dhoola cadaynaya oo aabaheeda ka wareysanaya waxbarashadeeda wuxuuna kulankaas ku dhammaaday si qurux badan oo farxad ku jirto laakiin iyadu kuma faraxsaneen oo way ka murugaysneyd aabaheeda ayaa ka dareemay murugo iskuna dayay in uu qanciyo wuxuuna ku yiri sababta igu kaliftay in aan hadda ku guuriyo waxay tahay adiga oo keliya ayaan kaa qabaa wax ubad ah waxaana rabaa in aan arko ilma aan awoowo u ahay wuxuu kaloo ku yiri qoyskan waa qoys sharaf leh oo mansabad leh gabadha markii ay hadalkan aabaheeda ka maqashay aad ayay u jilcday waxayna muujisay ogolaansho iyada oo aabaheeda weydiinaysay su'aalo ku saabsan nolosha wiilka guursan rabo culaa aabaheeda ayaa aad ugu farxay maadaama uu dareemay in gabadhiisa raalli ay ka tahay guurka iyada iyo aabaheedana si farxad leh ayay u kala tageen culaa markiiba waxa ay gashay qolkeeda iyada oo hor istaagtay muraayadda si ay ugu fikirto nolosha cusub ee guurka kuwaas oo aysan horay ugu fikirin weliba iyada oo aad ugu qanacsan oo faraxsan kadib waxa ay soo qaadatay koob shaah ah waxayna saaratay sariirta geeskeeda iyada oo fikirkeeda sii wadata ayaa si lama filaan ah dhulka ugu soo dhacay koobkii shaah ahaa asaga oo kala jabay isla markiiba waxa ay soo qaadatay wax ay ku nadiifiso qolka iyada oo nadiifinaysa meesha uu shaaha ku daatay ayaa waxa ay dareentay in qoorta laga taabtay oo kale gadaasheeda ayay fiirisay balse qofna ma taagnin waxay istiri waxaa laga yaabaa in timahaaga ay ku taabteen wax weynna kama dhiganin hoosheeda ayay iska sii wadatay maalmo kadib waxaa soo booqday wiilka guursan rabay iyo reerkiisa waxayna u soo qaadeen hadiyado qolkii ayayna la tagtay hadiyadihii si ay u fiirfiiriso waxaana soo jiitay mid ka mid ah hadiyadihii oo ahaa telefoon oo xilligaas dadka oo dhan aysan haysanin aad ayay ugu faraxday hadiyadaas wayna qaadatay iyada oo sugilaa in ay isticmaasho ayay saaratay armaajada waxa ayna gashay muqsusha oo ku dhex taalay qolkeeda markii ay ka soo baxday waxa ay sii kadis ah ku waysay telefoonkii meel kastana way ka raadisay xataa waxay ku fikirtay
in ay banaanka ugu soo tagtay balse markii ay rabtay in ay banaanka ka soo raadiso waxay aragtay albaabkeeda oo dhaxda ka xiran waxayna ku fikirtay haduuba albaabka dhaxda ka xiran yahay sidee telefoonkaaga ku wayday iyada oo isla hadlaysa ayaa neef ay ka maqashay dhanka sariirteeda xulaa aad ayay u argagaxday balse way isdejisay waxayna istiri si tartiib u dhagayso shanqarta dhinaca ay ka imaanayso waxayna ugu dambeyn ogaatay in ay ka imaanaysay dhinaca sariirteeda way fiirisay wayna u dhowaatay balse qofna ma uusan joogin isla markiiba si lama filaan ah ayaa loo damiyey nalkii qolka cabsidii ayaa ku badatay culaa waxayna isku dayday in ay nalka daarato balse uu shidmi waayey gabadhii waxa ay bilaawday oohin iyo qaylo waxayna garaacday albaabka qolkeeda aabbaheeda ayaa isla markiiba soo orday markii uu fur isdhahay wuxuu arkay in uu albaabka gudaha ka xiran yahay wuxuuna ku yidhi albaabka dhankaaga ayuu ka xiran yahay ee fur iyada oo naxsan ayay albaabkii furtay waxayna aabbaheeda u sheegtay arrinta la yaabka leh ee ku dhacday iyo in gurigeeda uu kula jira jin aabbaheeda ayaa ku yidhi ciyaarta nagadaa jin ma joogo balse iyada oo qaylinaysa ayay ku tiri aabe waa runteyda xataa haddii aad beenteyda u malaynayso nalka shid nalkii ayuu shiday waaba kan daaran oo wax iska caadi ah aabbaheeda wuu ka xanaaqay wuxuuna yidhi waa qorshe aad rabto in aad guurkan ku joojiso ee ogo guurkan waa mid adiga dan kuugu jirto ee naga jooji ciyaartan aad waddo runtii culaa way isku dhex yaacday wayna waysay qaab ay aabbaheeda ugu qanciso arrintan waxaa la gaaray maalintii meerinta waxaa isku imaaday labadii reer iyo sheekhii isku meerin lahaa labadooda markii ay sheekaysteen in cabaar ah ayaa la bilaabay nikaaxii kadibna sheekhii ayaa weydiiyey gabadha in ay raalli ka tahay guurkan iyo in kale balse gabadhii waxa ay noqotay wax maqan oo kale sheekhii mar kale ayuu weydiiyey meherkan raalli miyaad ka tahay culaa iyada oo u jeeda sheekha in uu su'aal weydiinayaa haddana ma awooda in ay jawaabto in muddo ah markii uu sheekha ku celceliyey su'aashan iyadana ay iska aamusan tahay ayaa aabbaheeda garabka ka riixay oo ku yidhi hadal sidii qof hurda laga kiciyey oo kale ayay tidhi haa haa raalli ayaan ka ahay sidaas ayuu ku dhacay nikaaxii gabadhii oo yaaban ayaa gashay qolkeeda kadibna waxa ay iska dhigtay dharkii ay xirneed isla markiiba waxa ay aragtay teleefoonkii hadiyadda ahaa oo saaran meeshii ay saartay maalintii ay waynaysay asaga oo aan wax garaafo ah gaarin oo sidiisa ah aad ayay ula yaabtay waxay aaday dhankii musqusha si ay u soo qabaysato waxay maqashay shanqar sida qof inuu qolkeeda ku dhex socdo oo kale way la yaabtay maxaa yeelay aabbaheeda sida caadiga ah marka uu qolka soo galaaya albaabka ayuu u soo garaaci jiray waxay isdhahday maanta wuu ilaaway wuu iska soo galay markii ay bilaawday in ay rumaysato waxay maqashay wax in si xoog ah dhulka loogu dhuftay waxay isdhahday armay aabbahaaga wax ku soo duldhaceen way qeelisay iyada oo dhahday aabbe maxaa kugu dhacay hase ahaatee maba joogin meeshaas aabbaheeda waxay aaday qolkii ay ku ogeyd aabbaheeda misna maba ku jirin way raadisay wayna waysay way iskaga soo laabatay markii ay qolkeeda soo gashay waxa ay aragtay teleefoonkeeda oo hadiyadda loogu keenay oo aad u kala jajaban culaa markii ay aragtay teleefoonkeeda oo aad u burbursan kuna daadsan meel walba oo qolka ka mid ah cabsi xooggan ayay dareentay iyada oo argagaxsan ayay aruurisay teleefoonkii oo midba meel ay ka soo qaaday dhacdooyinka culaa ku dhacay waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah markii ay hurdada ka soo toostay culaa sida caadada ahayd markii ay soo qabaysatay ayay soo hor istaagtay muraayadda waxayna aragtay qoraal carabi ah oo ku dulqaran muraayadda waxaana lagu qoray kalar gaduud ah qoraalkaas oo ay istiri akhri laakiin way akhri weysay markii ay isweydiisay maxay tahay waxa gaduudan ee lagu qoray waxay aragtay rooseetadeeda oo afka ka furan iyada oo argagaxsan ayay qoraalkii masaxday maalintii dambe sidii si la mid ah muraayaddii ayay hor istaagtay waxay aragtay isla qoraalkii oo ku qoran sidii si la mid ah rooseetadeedan oo afka ka furan cabsidii ayaa ku sii ziyaaday way masaxday rooseetadiina meel fog ayay ku soo tuurtay subaxdii dambe markii ay hurdada ka soo toostay ayay istiri muraayadda in uu qoraalkii ku qoran yahay balfiiri laakiin nasiib wanaag way ka waysay wax qoraal ah balse habeenkii dambe waxa ay ku riyootay riyo la yaab badan waxay aragtay nin aysan xasuusan karin wejigiisa saxda ah wax yar kadibna waxay aragtay iyada oo hortaagan miraayadda horteeda oo qoraalkii isqoraya cid qoraysa aysan jirin qoraalkan oo ka muuqatay digniin loogu digaayo guurkan
markii ay riyadii halkaas maraysay ayay ka soo booday si kadis ah iyada oo naxsan oo neef badan ay ka baxaysa ayay hurdadii ka soo booday nalkii ayay shiday bal si ay u fiiriso muraayada in ay wax ku qoran yihiin waxaaba ku qornaa isla qoraalkii ay riyadu ku arkaysay oo ku qoran midib gaduud ah waxay raadisay waxa lagu qoray ilaan rooseetadeeda way tuurtay waxay dareentay xanuun oo faraheeda ah markii ay fiirisay waxayba aragtay in ay farteeda jeexan tahay qoraalka lagu qoray muraayadana waxaa lagu qoray dhiiggeeda waxaa la gaaray waqtigii lagu ballansanaa in uu dhaco arooska si qurux badan ayuu ku dhammaaday ninkeedana wuxuu gabadhii geystay guri u gaar ah isla subaxdii dambe waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo argagax badan gabadhii waxa ay wacday ambalaas waxayna ambalaasta guriga timid ninkeeda oo meyd ah weliba si xun u dhintay oo dhuunta ka jeexan gabadhii waxa ay tidhi aniga marka aan soo kacay saakay waxaan arkay ninkeyga oo meyd ah dambibaarayaasha ayaa guriga yimid bal si ay u baaraan cidda ka dambaysay dilkan waxay waayeen wax caddeyn ah balse iyada ayaa lagu eedeeyey dilka oo waxaa la dhahay adiga ayaa dilay ninkaaga waxay isku dayday in ay qanciso ay u sheegto arrimihii ku dhacay iyada oo tidhi jin ii caanshaqay ayaa dilay ninkeyga balse dambibaarayaasha kama aysan aaminin arrintaas oo jeelka ayaa la dhigay maadaama markii horeba aysan guurka raalli ka ahayn culaad cadadan waxay ugu sheekaysay gabadh ay ku kulmeen jeelka markii ay soo baxday ayayna ka hadashay gabadhii loogu sheekeeyey